بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه إلهي وحليه جل شلاله: مثل الجنة جنة تصالحه دي التي جنة سو وعد لبلن قادي المتقون بدك إلهي كعب سنايا لبلن قادي جنة تصالحه دي فيما يتلى عليكم وحال لدينا كد الأخرين دونه بحدة دو كسوغن يهي تصالها جنة داس. يعني وجملة سوى سعطة يا بياني نيسى جنة صفات كده. مثل الجنة جنة تصالها دي مثل دو حانو كدقنا مبتدى خبر كينا محذوف. مثل الجنة جنة تصالها دي التي جنة سوى وعد المتقون dadka ilaahay ka cabsanaay loo balan qaaday tusaalahaasi wuxuu ku dhex jiraa fiima yutla alaykum quraankan la idin ku dul akhrin doono ayaa tusaalahaasi ku jira waa tusaalaha soo socda tajri waxa qulqulaya min tahtiha jannada hoosteeda waxa qulqulaya min tahti ashjariha wa qusuriha geedaheeda iyo sareheeda hoosteeda waxa qulqulaya alanhaaru wabiyalkaasa socda وبيالكه قاركود ملب ايهين قاركود بي عادي ومعان ايهين قاركود خمراء ايهين قاركود عانا وناكسن ايهين وبيالكه ساسعده مركه تجري من تحتها الانهار وبيان وتوضيح لمثل الجنه تصالح الجنه يا الهي سبحانه وتعالى نسيق حي وكلها جنداس وحل لغا عونه وكل هدي كافت لغوده وبمعنى اسم المفعول بمعنى مأكولها يا لولجهدا لكن هذه الليرة أكلي بفتح الهمزة وسكون الكاف أكلي يعني اللقاهان وحكيم هذا وبمعنى المستر أكل فلان أكلا هذه الليرة وعند لكن سيدة هذا آيات نكو قرانا أكلها بمعنى مأكولها يا لولجهدا أكلها جنة سوحا لقع عنايه دائم وجوكت وحا جنة لقع عنايه waa wax iska joogta ah abaara dhacday iyo waxba kala go'ay iyo mirihi ya kala go'ay iyo cuntadii ay joogsatay malahan wadhilha jannadaas harkeeda hooska dadka ahlul jannaha ay heystaan daa'imun isaguna waa joogto waa hadfun min athani li dalalati alawwal macnihi hore laga soo fahmay marka waxa loo jeedaa hooska isaguna waa joogto يعني وحوى قرح ملهن جنة قرح ملهن وهوس اسكجوكته وإله سبحانه وتعالى وقلت لك لي دتك أهل الجنة إنه أقول نعمه تلك تاس صفات كذا أنه سوش يقني وجنة عقب الذين كوي عربتوا ديو اتغوا إلهي كعب صدي دتك متقين تاه عربتودي ويمداس جنة آهات المامه هذا إلهي وصوشه سبحانه وتعالى وعقب الكافرين قال هذا عربتودنا النار النارتوي والعياذ بالله والذين كوي آتيناهم أن نسيني الكتاب كتابك أن نسيني يفرحون وحي كفر حسنهم بما الذي كتابك أنزل إليك حقا قلوس الدجيي نبي الله محمد صلى الله وسلم وبارك عليه إلهي وحينا ليه سبحانه وتعالى ذاتك كتابك اللسيي أهل الكتابك ويعني يهودي النصارى دي اللو لجي ذاتك كتابك قرآن ككهر كتبتي اللسيي يهودي النصارى دي قيب كمدة وذاتك توصن ويكو كفر أحسن قرآنك ذاتك توصن سيد النجاشي وكالي عبد الله بن السلام وكالي ذاتك توصن وأهل الكتابك كمدة وحي كفر أحسنهين قرآن كان إلهي وسودجي سبحانه وتعالى ومن الأحزاب لكن أحزابتي إسبهيستي أو يعني إسكبهيستي على الكفر والعناد والمعادات للنبي صلى الله وسلم وبارك عليه كفر جئي مدح عليه عدوت النبي النبي إسكبهيستي صلى الله وسلم وبارك عليه كواس وحاكم من دول كاسو ينكر إنكرسا
ba'dahu ba'da ma unzila ilayk. Quraanka lagu soo dejiyay qayb kamida kuwa inkirsana ku jira. Wa inkaru ba'dil Qur'ani ka inkari kulli. Qofka Qur'aanka qayb kamida haduu inkirana waxay la mid tahay isagoo dhamaantiis wada inkiray oo yiri kulligiis ma wada rumaysni. Marka qaybta mufasiriinta aktarkoodu waxay ku fasireen qaybta ay inkirayaan waa sifaadka iyo magacyada Ilaahay subxaanahu wa ta'aala qaybo kamida oo inkiri jireen oo markay maqlaan ay ku jeesjeesi jireen sida erayga ar-raxmaan. Wa idaa qiila lahum isjuduu lirraxmaani qaaluu waman raxmaan, maxaa la yidhaa raxmaan? Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, innamaa in kale maahane umirtu aniga waxaa lay amray an acbud allaaha ilaahay inaan caabudo, saasaa lay amray. Ama adinku inkira qur'aanka ama rumeeya, anugu mar walbaba waxaan ku taagnahay jidkii ilaahay uu ifaray subxaanahu wa tacaala ilaahay cibaadadiisii ah. Walaa ushrika aanan la wadaajin ayaa aniga lay amray bihi, ilaahay aanan waxba la wadaajin. Ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaan adcu naasa dadka ugu yeera. Dhinacaas jidkaas ilaahay amray oo diinta ah oo ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa ah, dhinacaasaan dadka u kaxayn oo dhinacaasaan dadka ugu yeeri. Wa ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisaana ma'aabi, aniga laabashadaydu ahaatay ay marjicii wa rujuuci, laabadkaygu xagga ilaahay subxaanahu wa tacaala u ahaaday. Rabbiyaana subxaanahu wa tacaala iga abaalmarinaya, yacni jidkiisii aan ummadda ugu yeeraayay. Wakadaalika sidaasoo kale ayaan anzalnaahu qur'aankan soo dejinay, xukman xaal uu yahay isagoo xukum ah oo yacni waxyaalihii tashriicaadkii dadka lagu kala xukumaayey oo waxyaalaha dadka dhex mara oo dhan ay ka helayaan ayaa ku dhex jira qur'aankan kariimka ah. Carabiyan xaal uu yahay isagoo luqada af carabiga loo nisbeeyey oo luqadaas ku hadlaaya, luqadaas af carabiga dadka wax ku dareensiinaya oo wax ku fahamsiinaya. Walaa in ittabacta, haddaad raacdid nabiyullaahi maxamed sallallahu wasallam mubaaraka calayhi, ahwaa'ahum ahwaa addaalliina waalmujrimiin, kuwa lumay iyo kuwa mujrimiinta ah ee gaalada ah, waxyaalaha ay jecel yihiin. Haddii aad raacdid, waa jamcu hawa, hawa lagu jamciyey ahwaa, walhawaa kullu maa tashtahiihi nafs, hawaa wax walba oo naftu ay jeceshahay wey oo baadil ah, waxyaalaha naftu jeceshahay ee baadilka ah. Walain ittabacta, haddaad raacdid ahwaa'ahum, waxyaalaha naftoodu jeceshahay oo in diintan laga leexda ah, in ilaahay laga hor yimaada ah subxaanahu wa tacaala, waxaasay jecel yihiina waxaa haddii aad raacdid. Bacdamaa jaa'aka, wixii kuu yimid ka bacdi, oo min alcilmi, cilmigii ah, cilmigii kuu yimid ka bacdi, haddaad raacdid waxyaalaha ay jecel yihiin oo baadilka ah. Yacni maadaasaan icraabnay masdariya, bacda majii'i alcilmi iyaakii ka dhigantay. Markii cilmigani uu kuu yimid ka bacdi, waa cilmiga laga faa'iidaysanayo qur'aanka kariimka ah. Cilmigaas iyo tusaalahaas qur'aanka kariimka laga faa'iidaysanayo ka bacdi, haddii aad raacdid waxyaalaha ay jecel yihiin baadilkooda ah, maalaka adiga kuuma sugnaanin min allaahi, ilaahay xaggiisa, ay min cadaabillaah, ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, min waliyin, mid kaa tawaliya oo cadaabka ilaahay kaa difaaca, walaa waaqin ruux ilaaliya oo ilaahay kaa ilaaliya cadaabkiisana kuuma sugnaanin. Marka nabigana sallallahu wasallam mubaaraka calayhi, yacni macsuumu ka ahaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey inuu dad lunsan hawadooda iyo waxyaalaha naftooda ay jeceshahay uu raaco. Laakiin waxa weeye nabigana sallallahu wasallam mubaaraka calayhi khidaabka unbuu ilaahay u soo jeediyey, laakiin muraadku waxa weeye waa dadka atbaacda ah, waa atbaacu nabiyina muxamed sallallahu wasallam mubaaraka calayhi, min ahli alcilm, dadka nabiga raacsan sallallahu calayhi wasallam oo cilmigu u yimid, dadkaasaa lala hadlay. Dadka ahlulcilmiga ah, cilmigu u yimid oo qur'aanka akhristay oo dhegaystay fartiimaha qur'aanku uu sheegaayo, dadkaasaa loola jeedaa. Maxaa yeelay nabigeena sallallahu wasallam mubaaraka calayhi macsuumu ka ahaa dad hawadood inuu raaco. Walaqad xaqiiqa arsalnaa, waan dirnay rusulan, rusul fara badan ayaan min qablika adiga hortaa dirnay nabiyullaahi maxamed sallallahu wasallam mubaaraka calayhi, wajacalnaa lahum, rusushaasna waxaanu u yeelnay aswaajan, xaasas iyo waduriyatan iyo caruur.
aayadan sabab nuzulkeeda mufasiriinta intooda badan waxay ku sheegeen nabigeena sallallahu sallam mubaraka alayhi gaaladii markay waayeen meel ay ka duraan nabiga calayhi salaatu wasalaam ay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku dureen xaasaskii nabiga uu guursan yahay sallallahu sallam mubaraka alayhi waxay yidhaaheen waa rajulun yattabicu aw yascaa waraa shahwati shahwadiisa unbuu iska raaciyo marba naagu iska guursano waa haween badan yahay oo waxaasi ka sheegeen bacd dalika nabigeena sallallahu sallam mubaaraka calayhi haweenka uu guursaday nabigeena sallallahu sallam mubaaraka calayhi haddii shahwo ay tahay nabigeena sallallahu sallam mubaaraka calayhi wax uu guursaday hal gabara ka jirtay oo yacni ahayd gabarnimo uu ku guursaday nabigu sallallahu sallam mubaaraka calayhi ummuna caaisha inta kale waxay ahaayeen haweenay rasuulku sallallahu sallam mubaaraka calayhi uu guursanayay xigmado uu guursanayay yacni qof matalan waayeel ah oo nabigu u nusraynayay sallallahu sallam mubaaraka calayhi ama dad uu islahaa guriga dhexdiisa waxa aad ku samaynayso oo diinta iyo xigmada iyo khayrka ah ummadda guriga bannaanka ka taagan ha u gudbiyaan oo iyaga ha u sheegaan maadaama saxaabadii nabiga sallallahu sallam mubaaraka calayhi yacni gurigii dhexdiisii aysan iyagu soo geli karin marka nabiga sallallahu sallam mubaaraka calayhi xikma ahaan wuxuu ula jeeday xaasaskaas faraha badan macluumaadka guriga gudihiisa ka dhacaaya oo khayrka iyo diinta iyo nuurka ah in khaarijka ay u gudbiyaan marka yacni wax shahwo yacni ah ama maaragtay adduunye jacayl ama hawa raacid ah ilaaha ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala nabigeena sallallahu sallam mubaaraka calayhi laakiin cadowga gaalada waxaa ku eedeynayeen nabiga sallallahu sallam mubaaraka calayhi markaasuu alla ka jawaabay subxaanahu wa tacaala ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay rusulan rusul ayaan dirnay min qablika adiga hortaa ayaan rusul dirnay wajacalnaa lahum rusushaasna waxaan u yeelnay aswaajan wa dhurriyatan xaasas iyo caruuraan u yeelnay marka maxay kugu ceebaynayaan yacni guurkan iyo xaasaskan maxaa yeele rasuul aan guursanin ma jirin qaaliba sida qaaliban yacni jamiicu lambiyaa waarusul waxay lahaayeen aswaaj iyo xaasasay lahaayeen marka waxaa rusushaas kale aysan waxba uga sheegaynin ee adiga kaliya ay kuu beegsanayaan waa nacayb iyo cadaawow nacayb iyo cadaawow wamaa kaana lirasuulin rasuul uma ahaanin bimacnaa maa yanbaqii lahu uma haboona umana ahaanin awooddiisana ma aha an yaatiya rasuulkaasi inuu la yimaado biaayatin aayad mucjizaa inuu la yimaado ilaa biidnillah ilaahay idankiisa inuu kula imaanayo mooye markii ay ka badiyeen nabiga sallallahu sallam mubaaraka calayhi leeyihin mucjizooyin maad la timaadid buurahan maka hareereeyey maad magaalada maka ka sikisid webiyaal qulqulaya maad magaalada maka ka dilaacisid oo mucjizooyinka aad la timaadid ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ruux rasuul ah mucjizo isaga awooddiisa kuma keeni karo ilaa ilaahay inuu u fasaxo mooye oo rabbi uu soo dejiyo subxaanahu wa tacaala likulli ajalin waqti kastaana wuxuu leeyahay kitaabun qoraal likulli ajalin waqti kasta waxaa u sugnaaday kitaabun qoraal yacni ulajeedadu maxay tahay wax walba waxay leeyihiin muddaa ilaahay u xadiday ay dhacayaan marka ulajeedadu waxa weeye waxyaalahan aad dalbanaysaan ee mucjizaadka ah waqtigay leeyihiin waqtigoodaas ilaahay ugu talagalay ayaa ilaahay keenaa subxaanahu wa tacaala maahane boqol hadal haddaad idinku sheegtaan ama dalabaad fara badan aad badisaan dalabkaas faraha badan awgeed ilaahay uga soo hormari maayo waqtigii ilaahay u qadaray mucjizooyinka inuu soo dejiyo likulli ajalin ajal kasta waqti kasta waxaa u sugnaaday kitaabun qoraal waqti walba wuxuu leeyahay wax la qoray oo uu ku dhacaaya muddadaas gudaheeda ku dhacaaya taas macno wey tafsiir labaadaa jira oo ah likulli ajalin waqti kasta waxaa u sugnaaday kitaabun ay kitaabun munazalun min cindillah kitaabun munazalun min cindillah waqti walba wuxuu lahaa kitaab ilaahay uu soo dejiyey xilligii yacni nabiyullaahi muuse oo kale calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab xilligii nabiyullaahi ciise calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab xilligii nabigeena sallallahu sallam mubaaraka calayhi ilaahay wuxuu soo dejiyey qur'aankan macnuhu markaas wuxuu noqon yacni waqti walba wuxuu lahaa kitaab munaasib u ah
ummadda waqtigaa joogta iyo bulshada waqtigaas joogta yacni dabeecadooda iyo bii'adooda munaasib u ah ayuu xilli walba lahaa. Yamxullaahu ilaahay wuu tirtiraa maa shaygiiyuu ilaahay tirtiraa, shaygaasoo yashaa ilaahay uu doonaayo, wayuhbitu ilaahay wuu sugaa maa yashaa, wuxuu doonana ilaahay wuu sugaa. Yacni ulajeedada waxa weeye rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo wax walba qoray oo wax walba rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabka lawxu maxfuudka ku qoray, haddana ilaahay wuxuu awood u leeyahay wixii lawxu maxfuudka uu ku qoray inuu ka tirtiro. Wuxuu kaluu awood u leeyahay inuu sidiisa u daayo. Labadaba ilaahay awooddiisay ku jiraan. Walidaalika waxaa ka sugnaaday sayidina cumar isagoo hadda ka hor dawaafaya kacbada dawaafaya wuxuu yidhi oo dacwaadkiisa ka mid ahaa, allaahumma in kuntu min ahli sacaada faasbitnii wa in kuntu min ahli shaqaawa famxunii fa innaka tamxuu maa tashaa. ilaahu haddaan ahlu sacaadada ka mid ahayna ilaahu isug oo sideedii igu sug, haddii ahlu shaqaawada aan ka mid ahay oo ahlu sacaadada aanan ka mid ahayna famxunii ilaahu iga tirtir, fa innaka tamxuu maa tashaa, waxaad doontaa tirtiri kartaa rabbiyow. ولذلك مركا أكثر المفسرين وحيكون فسرين يمحو الله ما يشاء ويثبت إن لجد اللوح المحفوظ كإلهي سبحانه وتعالى وحود دونه كتر تري كرا وحود دونه وكسوه كرا محايا إلي مامل كي أود بوحده إله إسكال سبحانه وتعالى. وعنده إلهي أكتيس وحا هذي أم الكتاب قرال كأسل كيسي قرال كميل أسل أؤه ayaa ilaahay agtiisa ahaaday wa huwa allawxu lmaxfuud, yacni qoraalka asalka waxa u ah waxaa loola jeedaa waa allawxu lmaxfuud. Wa imaa nuriyannaka haddii aanu ku tusno nabiyullaahi maxamedo sala allahu wasalam mubaaraka calayhi bacda alladii kii qayb ka mid a haddaanu ku tusno naciduhum iyaga aanu u ballanqaadnay oon ugu hanjabnay cadaabkii aan ugu hanjabnay qayb ka mid a haddaan ku tusno qabla wafaatika inta aanan ku oofsan oo aanan ku dilin ka hor haddaan ku tusno waxyaalihii cadaabka ahaa oo mujrimiinta loogu hanjabay ow amase natawaffayannaka ama aan ku oofsanno yacni qabla wuquuci alcadaabi bihim intuusan cadaabka ku dhicin iyaga oo indhahaaga aadan ku arkin iyagoo la cadaabayo haddaan ku oofsanno adigoon yacni arkin iyagoo la cadaabayo fa innamaa in kale maahane labada waqtiba calayka dushaada waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin waadna gaarsiisay wa calaynaa dusheennana waxaa ahaaday alxisaabu la xisaabtamid. Yacni ulajeedada waxa weeye nabigeenna sala allahu wasalam mubaaraka calayhi ayaa aayaddan ilaahay uu ku sabarsiino maadaama dhib fara badan uu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi gaalada kala kulmaayey ayaa ilaahay wuxuu leeyahay haddii aan noloshaada kugu tusno waxyaalihii aan ugu hanjabaynay oo cadaabka ah oo caradii ah qayb ka mid a haddaanu noloshaada kugu tusno oo iyaga aanu ku ridno si indhahaagu markaa ay ugu qabowsadaan iyagoo la cadaabayo mujrimiintii oo la cadaabayo ama sidaas aanaanu yeelino bacda wafaatika cadaabka aanu ku ridno mar walbaba labada xaaladoodba diinta adiga dushaada waxaa la saaray inaad gaarsiiso waadna gaarsiiso laakiin annagaa la xisaabtamayna haddaan doonnana yacni waxaanu cadaabaynaa adigoo nool, haddaan doonnana cadaabka waxaanu ku ridaynaa yacni dibaanu uga dhigaynaahoo markii aad ilaahay uu ku oofsado ka bacdi ayaan cadaab ku ridaynaa hawshu innagay noo taalla innagaana la xisaabtamaynow. Awalam yarowsow ma arkin kuwii gaalada ahaa annaa annagu na'tii inaan imanayno al-arda dhulkii inaannu imaanayno sow ma arkin nanqusu xaal aanu nusqaaminayno haa ardadii min aduraafihaa ardadaas cirifyaalkeedii iyo geesyaalkeedii inaan ka soo jarjarayno oo dhulkii aanu ku soo nusqaaminayno sow ma arkin. Wallaahu ilaahay yaxkumu isagaa wa xukuma laa mucaqiba ruux dabagal ku sameeya lixukmihi ilaahay xukunkiisa dabagal ku sameeya mawjuudun ma ah ma jiro wax ilaahay dabageli kara oo dhahaya xukunkuu riday ayaan wax ka bedeli dhahaya ma jiro. Yani ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha loogu hanjabay nimankii gaalada ahaa oo nabigeenna ku taagnaa sala allahu wasalam mubaaraka calayh.
ولذلك إلهي وحوله يهي سوما أركن كوان قالدا وكو عبر قادن ما ينميها للكي إنا نسخة منين وعرفكي أنو كسو نسخة منين محايا لي عرفك لغا نسخة منها يقول جدد وحوه قبائل كي كسو هرجيدي نبينا صلى الله وسلم مبارك عليه الدين تيسا يدعوذي سكسو هرجيدي مربا قبيلة سوغو إيسو صو إسلاميس الدين تيسو قليس هادانا قريوين كي كوهاري رئيسنا مقالة مكا وضدك يعني واوين الرؤساء قريش أي دقنايين قريوين كي مربا قريو سوجبي مربا تولى النبي عليه الصلاة والسلام سوغليس يعني تولوين كقريوين كالنبي هوس إيماناي وصو إسلامي كمد نقنايا مربا قبيلة هادانا سوغيس مر هادانا قريوك لا سوغيس أيجي مركز وكو عبرق هادان مايا نسخانو إنه كسعات أود دي إيا تاك توديبة يعني مركي للكودي اللي يراهنا نسخانا كسعتا دادكي أيغا مركاز تاغيري جيري وقال لماذا يمونكر كي عداودة كو تاغيري جيرينا دادكي نوالا غالا هاري ونسخانا أيغا كسعتا مركا انتهاس بل انتئس قرتان مدى هيا نيا وروانا لكسو سعداه أفرتين المدوباتية ميشا كو هرتي نبي اسكراع صلى الله عليه وسلم وبارك عليه أولم يروا سوما أركيان أن أنه نأتي الأرض بلك إنان إيمانا إنه ننقصها حال أرض داس أنصان نسخة من إنه من أطرافها أرض داس عرفيال كذا أنكسر نسخة من إنه والله إلهي يحكم وحكمه لا معقب الروح دبقلك سمين كره لحكمه إلهي حكم كيس دبقلك سمين كره موجود ما هو مجره وهو إلهينا سريع الحساب ومن حساب كيس ودقدق بدنيا هاي وغد حقيقة مكر الذين كوي أيا هاد كهر مكر فلي من قبلهم كفار تنكهر ريي كوي قالدا هاد كوتاقا داد كي سداس وكالر حسوشي أنبياء إلهي كوتاق نانجري مكري سميجرين دين تي مكرين جرين أنبياء عداوي سنجرين مكري قاسي لده بتاق نانجرين أنبياء رسوش إلهي لكن حقو كبحي وي مكري قودي محوتر فلله إلهي وحاوسو نادي المكر أي جزاء المكر مكري إلهي إسكاله روح كستاو ماكر إلهي مكري سكا أبال مريا وعرب حمو أي إلهي كدب مريا سبحانه وتعالى فلله إلهي وحاوسو نادي المكر مكر فلك إلهي إسكاله أي جزاء المكر يالو لجهده يعني الله يجزي الماكرين على مكرهم كو ماكرين تا إلهي إساقا مكرقو ذا كأبا المريا جميعا دمان حال مكرقو يهي مكرقا دمان تيس بحقيقة ديسا إلهي إسكاله قفكو إلهي دبقالكو سمعيو و إلهي ويراهوان كأبا المرين مكرقي سنة إلهي أدويدنا وكوفة ضيحية آخرنا وكوفة ضيحية محايا لي إلهي وحان لوغفة كنكرين يعلم إلهي وحو أكسون يهي ما شيء كست شيء قاسو تكسبو أي شقي سنيسو كل نفس نف كست وحي شقي سنيسو هو من صالح وطالح عمل وناكسا أما عمل حن وحو البو نفت أي شقي سنيسو إلهي أقيه مركا دقاقا وضورنا إلهي لسع لابا مركا إلهي كما فكن كرتي وسيعلم الكفار قالدنا وحي أقان دونان لمن أي أغان دونان قف كيبا عقب الداري دارتا عربتا دوي أسقنات جوابتا تاسويه لي دونان يعني جنة يعربتا وناكسا يا خيركا يا كدن بين دونا أيغا أغان دونا مركي لعقابه ويقول الذين كوي وحيليهن كفروا قالوا بي لست مرسلا مثل صادري متهد نبي الله محمد صلى الله وسلم مبارك عليه يعني وحي إنكرايان نبي النمدي يا رسالة نبي صلى الله وسلم مبارك عليه أي إنكرايان لكن إنكار كودو وح قيماه وكفر لي ملها محايا لي وحالي يقول وحات كتراها كفى بالله إلهي كفلا شهيدا حالو يهمد مرقاتي أهربي سبحانه وتعالى بيني دحدي دي وبينكم أذنك دحديننا كمرقاتي كعايا يعني شهيدا لي بالنبوة والرسالة إلهنا يقفل كل جن هداد بينسان لما أنتين آدين كرتان إن الرسول هاي إن النبي هاي آدين كرتان ربي يقفل سبحانه وتعالى ومن دولنا ويقفل يهي وحنكو عدخني بالله
كفى بالله يا كفلا ومن دولا هدنا مرقاتي غفلا دولك سو عنده دولك أكتيس علم الكتاب كتابك علمي سوء أهادي ودتك يا اللولجدة ومن عنده علم الكتاب وحال غفصرا دمنك يهودي يا نصارى دي كودي توتوسنا وصو إسلامي سيد عبد الله بن السلام أوكال نجاشي أوكال دتكاس أيغونا مرقاتي وحيكيهين رسالة النبي صلى الله عليه وسلم مبارك عليه هي النبي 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 سي كمرقاتي كعيان ولما قرأوا في الكتب السالفة السابقة محايا لي ووحي كعقريان كتبتي هوري توردي إنجيلكي أي كقرنا النبي صلى الله عليه وسلم مبارك عليه وحكال الغفة سرا ومن عنده علم الكتاب جبريل جبريل نوال الغفة سرا وعلم الكتاب كالروح أكتس أياله وجبريل الله سبحانه وتعالى أعلم وجل.